maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in kumanaan askari oo hor leh loo diyaariyay amaanka magaalada Muqdisho. Wariyaha Mahad Cabdiraxmaan Mutawakkil ayaa warkan soo jeedinaya. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan yiri soo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa sheegay qorshaha xasilinta caasimada loo bedelay sugida amniga xilligana la diyaariyay ciidamo tir ahaan gaaraya 3000 oo askari oo boolis ah kuwaas oo qaarkood hadda la howlgeliyay waxa uu sheegay meel hagaagsan ay marayso qorshaha darisinta uu tilmaamay in xilligan ku tijaabiyeen markii ugu horeysay 3 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir lagu balamay xilligan kormeer joogta ah inay ka sameeyaan guud ahaan xaafadaha degmooyinkaasi mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaan sugida caasimada oo iyadana diirada xoog la saaray 3000 oo ciidan boolis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey tababar muddo la siinayay xilligii hadda la howlgeliyey waxaa wadnaa barnaamijka darisinta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshada aan ka wada qayb qaadanayno. Hadalkan ayuu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada xilli xalay xarunta aqalka dowladda hoose xamar uu ugu sameeyey Cali Sharaf xubnaha culimada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynaha culimada Soomaaliyeed kaasoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaana maanta lagu wadaa in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub ay sheegtay in uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa markaasi dhankeega madig fadhiya Maxamed Axmed Jimcaale oo aan ka wareysanay. Waa mahadsan tahay Feiruus. Waxaa wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya xalay ay soo bandhigtay hub ay sheegtay in uu lahaa mas-uul xasaaneed leh oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. ciidamada amniga ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen hub tiro badan oo la doonayay in loo gudbiyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta xasaanada leh oo ka tirsan golaha shacabka ayaa lagu yiri war qoraalo oo wasaaradda amniga barteeda Facebook ay ku baahisay. Hubka waxaa ka mid ahaa ayaa lagu yiri qoraalka bamgacmeedyo doodiisu waxa ay u dhigan tahay ayaa la yiri xildhibaanka waxaan hubkaasi uga gol leeyahay badqabkayga ayaan ku dhowrayaa bamgacmeed iyo walxaa qarxaa nabadgelyo ma dhowraan iyagaa lid ku ah waxaana loogu talagalay dagaal gelid iyo gumaadka gobol la geli waayey ayaa lagu yiri qoraalka lagu faafiyey barta Facebook ee wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Waa weydiin mansab weyn maxay tahay baahida bamba gacmeed loo qabi karo iyo doorka ay ka qaadan karto inaad isdhowrto ayaa sidoo kale wasaaradda amniga barteeda Facebook qoraalka lagu daabacay lagu yiri oo fariin loo diray ah xildhibaanka hubkaasi lahaa. Wasaaradda amniga maalmihii u dambeeyey waxa ay ka waday magaalada Muqdisho howlo dardar leh oo ay ku doonayso in ay ku xaqiijiso nabadgelyada. Baaritaano xoog leh ayaa ka soconaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Xalay waxaa lagu arkay isgoysyada Muqdisho ciidamo aada u fara badan oo howlgallo ka wada sida isgoysyada kilometer 4, kilometer 5, ama Zobe, Banaadir ilaa dhinacan xaafadaha iyo wadooyinka gala Madiina ee degmooyinka Wadijir iyo Dherkeenley. Howlgallo xoog leh ayaa ka socday iyadoo wasaaradda amniga aysan weli faahfaahin howlgalladaas marka laga soo tago hubka ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Warkan waxaa eegaya wariyeena Maxamed Axmed Jimcaale. Dagaalkan oo xalay dhacay abaara fiidkii habeennimo ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isugu adeegsaday hubka fudfudud iyadoo la maqliyay daryanka hubka xoogan. Waxaa dadka deegaanka ay soo wariyeen qaarkood in ay maqlayeen madaafiic goobaha dagaalka uu ka dhacayay laga tuurayay, kuwaas oo loo maleynayo in ciidamada AMISOM ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi. Tiro madaaficana ay wuyeen deegaanada ku dhowdhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka kadib ayaa Shabeelle oo xiriiro la sameysay maamulka degmada Qoryooley
waxaa u soo ragashay xogayaha dawladda hoose ee degmadaasi in ay qadka taleefanka ku haleysho kaasoo sheegay in dagaalka ay u diyaarsanaayeen sida uu hadalka u dhigay isla markaana weerar ay ku soo qaadeen al-shabaab warbixinno horena ay ka heleen in weerar ay ugu soo foolayeen degmada qoryoole ayna ka dileen laba ka mid ah dagaalamayaasha al-shabaab balse ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warka xogayaha iyadoo al-shabaab sidoo kale aysan ka hadlin waxaana xogayaha oo ka warbixinaya dagaalkii xalay degmada qoryoole hadalladiisii ka mid ahaa degmada dagaal maka jiro degmada dagaal kama jiro degmada meel eeriyadeeda ee taliyaha amus ugu jiro taliyaha oo meel duurka difaac ugu jiro beeraha dhexdooda taliyaha ciidamada dowladda maanta oo degmada taliyaha ciidamada maka goonis asooxa difaac ku jira al-shabaab ama gamada iska dahaysa imaatay jalu ku dhahay laba horgulaaka kufi laba waa dhima daabacan waa la carareen laba laakiin taliyaha baa dukor fadhiya waxba ku jireen gaago rox magaadbe oo ka socda malaha taliyaha ku filmaaday waana isaga filanyahay waa habdi xaalad ciidamada dowladda difaac ay ku jireen ayagaa dagaagayan wartoodaa la helay garab garab meelada warkaagaa kaasoo horreeyay waay wartoodaa kasoo horreeyay ay isku socdaanaa la sheegay meel difaac loogu galay naayaamahay beeraha beeraha duurka ciidamada la kulguurisaan ku dhahde teede amusabaaba noo teede annagaan ku filane ma jiro weli war al-shabaab ay ka soo saareen dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose xaaladda degmadaasi qoryoole ayaa saaka degan iyadoo ciidamada ammaanka ay irdhaaqyo iyo howlgallo ka wadaan gudaha degmadaasi qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose degmada qoryoole ayaa ka mid a goobaha istaraatiijiga ee ciidamada dowladda iyo kuwa amisom saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin balse al-shabaab ayaa inta badan weeraro culus ku ekeeya gudaha degmadaasi kuwaasi oo khasaarooyin ay ka soo gaaraan ciidamada dowladda soomaaliya waxaana ciidamada dowladda soomaaliya ay sheegaan in dagaaladaasi ay ka hortagaan ee ka dhankaa gudaha degmadaasi qoryoole kuwaas oo inta badan mas-uuliyadooda ay sheegtaan xarakada al-shabaab madaxweynaha galmudug garabka cadaado ayaa sheegay in ay beesha caalamka ka run sheegaan arrimaha soomaaliya wariyaheenna cabdiqani bashiir xuseen ayaa warkan eegaya madaxweynaha galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada cadaado axmed maxamuud xasan axmed baasto oo u warama idaacadda shabeelle ee muqdisho ayaa sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay ka run sheegaan arrimaha soomaaliya mudane axmed baasto ayaa xubnaha beesha caalamka ka dalbaday in si dhab ah ay u ilaaliyaan qarannimada iyo madaxbanaanida soomaaliyeed isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dowladda federaalk soomaaliya looga dambeeyo siyaasadeeda arrimaha dibadda beesha caalamkuna waxaan leeyahay inay ilaaliyaan danaha maslaxadda iyo dalka soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo oo soomaaliyeed oo soo kabanaya inay ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay ma ahan inay iyaga laftirkooda ka qayb galaan xagaldaacin iyo dibudhac shacbi muddo kusoo jira inay kaalin ka qaataan nasiib daran ku tilmaamaya iyaguna sababtoo ah beesha caalamku waxaa dalku wuxuu leeyahay dowladda soomaaliyeed ee dalka ka jirta qodobka dastuurka ah ee 54-aadba wuxuu qoranayaa awoodqaysiga siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoonaya xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka marka laga reebo arrimaha dibadda socdaalka iyo jinsiyadaha siyaasadda lacagta iyo difaaca qaranka afartaasna waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay qarankii soomaaliyeed baa waajib madaxda dalka ayaa iskale xukuumadda dalka ayaa iskale fulinteeda marka laba ka midi amnigii qarankana way dibeen shirkii inay ka soo qayb galaan arrimihii dibadda ee dowladda xigta reedna waa la galay afartii qodoboo ka mida laba ka mida isbuucaan jabiyen dhinaca kale axmed maxamuud xasan axmed baasto ayaa waxa uu imaaraadka carabta uga digay inay joojiyaan waxa uu ugu yeeray faragelin ka dhan ah dowladnimada soomaaliyeed waxaana uu shacabka soomaaliyeed kula dardaarmay inay ilaashadaan qarannimadooda maadaama 30 sano ee ugu dambeeyay dadka soomaaliyeed aysan helin dowlad muuqato dowlado carab ah oo islaam ah oo haddana dad 30 sanadood dib ku jiray mushkilad iyo khalkhal iyo lugooyo ku abuurayaana waxaan u arkaa nasiib darro inay ku tahay waxaan leeyahay iyaguna hafaraha kala baxeen dowladda dalka soomaaliya oo soo kabanaya haddaysan wax tareen lugooyada inay ka daayaan baan ugu baaqayaa
hadalka madaxweynaha galmudug garabka cadaado mudane axmed maxamuud xasan axmed baasto ayaa ku soo aadaya xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka kenya kula kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo waxa loogu yeero deeqbixiyaasha madaxweynaha soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada qaahira ee dalka masar jaamac maxamed kadiih ayaa warkan qaadan dhigaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka masar halkaas oo ka furmi doona shir heer caalami ah oo lagaga arinsanayo xaaladda kacsan ee dalka suudaan shirkan ayaa lagu lafaguri doonaa arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee haatan ka aloolsan dalka suudaan iyo liibiya waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa sidii loogu soo dabaali lahaa labada dal suudaan iyo liibiya isla markaasna xasilooni siyaasadeed laga hirgelin lahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga axmed ciise cawad ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweyne farmaajo uu dalka masar ku yimid waxaana hadaladiisi ka mid ahaa madaxweynuhu wuxuu qaahiro u yimid inuu uga qayb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta suudaan shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah suudaan sida dalalka iigad oo soomaaliya xudunta ka tahay iyo masar iyo chad waxaa masar ayaa martigelinaysa maxaa yeelay madaxweynaha masar waa ka sakow inuu yahay daris suudaan masar tahay waa sanadkan masar waa gudoonka maaragtay afrika waxaa kaloo kasoo qeyb gelaya madaxweynihii hore ee gudoonka afrika masar bedeshay oo ah madaxweynaha ruwanda paul kagame iyo madaxweynaha south africa oo ah gudoomiyaha au da sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne sisi marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto dalalkaas iigad ka socda madaxweyne farmaajo ayaa shir la yeelan doona madaxda afrika iyo mas-uuliyiinta dalalka suudaan ee ka qayb galaya shirkan isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ee ku aadan garab istaaga iyo taageerada shacabka dalka suudaan siyaasiyiin kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada nairobi ay ku yeesheen madaxa goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheenna mahad cabdiraxmaan mutawakil qaar ka mid a siyaasiyiinta soomaaliyeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa xilligan sheegay inaysan waxtar u lahayn ummadda soomaaliyeed qodobada kasoo baxay shirka ka dhacay magaalada nairobi ee dalka kenya halkaas oo ku shireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliyeed iyo hogaanno xisbiyo siyaasadeed cali maxamuud faarax cali seeko ayaa qeexay xilligan inaysan jirin kulamo ay la qaateen xubno ka socda beesha caalamka taa beddelkeeda ayuu sheegay inay la kulmeen misna ay isla sawireen qaar ka tirsan shaqaalaha qaramada midoobey waxaan horta maba aaminsaniyo meel caalam ay la shirayaan ina aaminsanin laakiin dee nin meel madaxka oo nairobi tegay oo safaarad tegay ama qof shaqaalaah oo un-ka u shaqeeya meel kula kulmay ama qada la cuneen anugu dee uma aqaano beel caalam beel caalam waddankan hadday beel caalam wax la qabsanayso ama ay wax la wadaagayso waxaa loo doortay dad baa loo doortay
dowladdaas ee labada sano jirsatay ee maxamed abdullah farmaajo madaxweynaha ka yahay xasan cali qeyrana fulinta xukumo ya hadda dowlad ka ah waddanka been caalam dee hadday cid la shirayso waxay cidda inay la shirto loo baahan yahay waa kuwaas markaan waxaan is leeyahay waa wax iska lagooya oo dadka soomaaliyeed lagu welgelinayo lagu maaragtay dhasarcaadinayo weeye niman shaqaalaha ama safaarada u shaqeeya ama UN-ka u shaqeeyo uun qadar lala xumay anugu shir uma aqaano shir waxaan u aqaanaa shir dee mas-uuliyad ku dheehan tahay oo qof umad matalaya iyo dad umad matalaya ay ku isugu yimaadaan marka wax macquula ma ahan macquulna ila ma ahan been caalam inta ayda niman gubernatorialka ah maaragta gobollo meel ku shiriso inay ka door bidayso ummadii soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo qaranimadii soomaaliya ilama ahan dhinaca kale ex xildhibaan cabdulle faarax cagoole waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan mucaarad iyo muxaafad intaba inay ka wada shaqeeyaan horumarka ummadda soomaaliyeed maanta waxaan doonaynaa dowlad hore u socotan doonna mari staafle ama isbaaro ma doonayno waxa inaan maaradiga ma keenana waa wixii guryaheena burburinaayeen baadaheena burburinaayeen ganacsigeena burburinaayeen qabiil sog maaha haddaa qabiil waa halatiya hoosu wada qabyaale ha burburto qabyaale ha burburto ha burburto horee dalkeena burburin maamul xuma iyo hansidoobaa burburisan magaalada nairobi ee dalka kenya waxaa ka dhacay shir ay wada yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliyeed iyo weliba qaar ka tirsan hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka shirkaas waxaa la sheegay in looga soo horjeeday dowladda xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo nairobi sidoo kale waxaa ku sugan qaar ka tirsan hoggaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira kadib markii waddanka sri lanka lagu soo rogay xaalad deg deg iyadoo ay heleen xog ah inay uga shakisan yihiin koox islaami ah inay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaaday saddex kaniisad iyo saddex hoteel oo ay ku nafwaayeen 290 qof halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale dowladda sri lanka ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaano dhab ah ku samayn doonaan kooxda ay uga shakisan yihiin inay xiriir la leedahay ururo argagixiso oo dibadda ah sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka sri lanka ayaa kulamo kula yeelan doona diblomaasiyiin caalami ah magaalada colombo si ay uga caawiyaan in weerarada laga soo abaabulay gudaha dalka iyo in laga soo maleegay dibadda wakaaladda wararka kuuriyada waqooyi ayaa shaacisay in hogaamiye kim jong un uu u socdaali doono waddanka ruushka si uu kulan ula qaato madaxweyne valadimir putin sidoo kale wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in kulanka uu qabsoomi doono dhowaan balse warbaahinta ruushka ayaa ku warantay inay suurtagal tahay in kulanka uu dhaco khamiista soo aadan uuna ka dhici doono jasiiradda valadivostok stok oo ku taala dalkaasi ruushka oo noqonaya kulankoodii ugu horreeyey